gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodije ayaa xukun ku riday nin dhawaan eedeymo u jeediyay maxkamadda degmada Ibrahim Koodbuur isaga oo sheegay in ay ku kacday musuqmaasuq iyo laalush qaadasho gudoomiyaha oo ka hadlaya arrinka xukunka lagu riday ninkaasina waxa uu yiri maxkamadda gobolka Maroodije Hargeysa waxa la horkeenay dacwada ciqaabta ay sumadeedu tahay 1969-2017 taas oo eedaysan ka yahay Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil ina Shamis Cabdullaahi 23 jir ah kaasoo geliyay baraha bulshada ku wada xidhiidho ee loo yaqaan Life-ka propaganda ka dhan ah maxkamadda degmada Ibrahim Koodbuur waaxda ku taala geliyay oo yiri waxa la iga qaaday lacag laaluush ah markii dacwada la soo baaray waxa loo keenay maxkamadda gobolka Maroodije wuxuu sheegay eedaysanuhu inuu iska ciyaarayay ee wax lacag oo laga qaaday aray jirin oo aan ka ahayn $10 oo ahaa garaacis looga qaaday xukun loo soo saaro dacwad madaniga sidoo sharcigu sheegayo xukunada dacwadaha madaniga ah markay soo baxaan waxa qofka dacwada loo xukumay laga qaadaa ala beej 10,000 oo shilin oo sharcigu jideeyay waxaana loo jaraa juwanka juwanka sharciga baa loo jaraa ee wax jeebad ku dhaca iyo wax saad lagu shubto midna maaha eedaysanuhu wuxuu cadeyn waayay inuu dambigaasi dhacay balse wuxuu sheegay propagandadaasi inay ka ahayd ciyaar iyo dheel-dheel waxaana la saaray maxkamadda gobolka Maroodije markii loo akhriyay xaashida eeda ee la yiri waxaad garsoorka ka faafisay dacaayad been abuur ah wuxuu ku jawaabay waan qabaa maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil ina Shamis Cabdullaahi oo naanistiisa loo yaqaano Janan Oogo hal sano ah ciqaabeed ah oo bilaabmaya maalinta xurriyadda laga qaaday oo ahayd 25/2017 oo aan xadgudub lahayn waxaanu mar labaad cadeynaynaa hadaanu nahay maxkamadda gobolka Maroodije in falka uu geliyay ama life-ka uu geliyay baraha bulshada lagaga wada xiriiro inuu yahay been abuur inuu maxkamadda horteeda ka sheegay inuu been abuur yahay inuu sababta uu geliyay ka ahayd dheel-dheel iyo sharafta garsoorku meel kaga dhacayay dad cid kasto daawato kilibkaygan waxaan u cadeynayaa in eedaysanina uu xukunsanina uu xukuman yahay haddii aan cadeeyo maxkamadaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu yimid gudoomiyaha maxkamadda sare ee ka horba sida uu sheegay fawaaxishka ah laaluush cadaana laguma qaadan jirin imma kana intii reformku dhacay waxaanu sameeyay dadaal iyo dabagal dheeraada oo aan kaga hortagnay laaluushka waxa dhacday cajiibka ahayd ee maxkamadda gobolka Abid taariikhda markii koowaad ka dhacday oo ahayd in ay maxkamadda gobolka Maroodije xukuntay laaluush qaate laaluush kala qaade iyo laaluush bixiye عامل حسين جامع ستار تي في هرقيسة.